habeen wanaagsan daawad yar milka soo joogtan halkan waa channelkeena YouTube ka shabakada wararka calanka news waa habeenima qamiis ah jumaa soo galeeso waana 30 bisha 7 sanadka 2020 daawad yar caawana wararkeena kooda ugu waweyna waxa kamida golaha wasiirada Soomaaliya oo ansixiyay xubnaha gudiga farsamo ee heer federaal ee heer dowlad goboleed ee ka baarandagaya doorashada Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo faahfaahin ka bixiyay kulankii gudoonka golaha shacabka ee la qaateen madaxweyne farmaajo siyaasi caana u magacaabay la taliyisa arrimaha doorashada iyo madaxweynaha oo durba soo gabagabeeyay rajadii doorashada ee qof iyo cod dad saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya oo xusul doob ugu jira qabashada xilka cusub ee wasaaraha Soomaaliya yaa ka mid ah ilaa hadda shakhsiyaadka loo saadaalinayo inay qaban daran xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xubnaha siyaasiinta ugu cadcad ayaan eegi doonaa madaxweynaha galmudug oo la kulmay safiirka qadar iyo waxyaabaha ugu waaweyn oo kala hadlay iyo sidoo kale qoorqoor iyo sheekh shariif oo muqdisho caawa ku kulmay booliiska soomaaliyana faahfaahin dheeri ay ka bixiyeen howlgal laga sameeyey degmada dharkeenle imaandooriye iyo daroga lasoo qabtay wasiirka amniga galmudug amray uu soo saaray trump sasin lama filaan ayuu u soo jeediyey in dib loo dhigo doorashada maraykanka qodobadaasi kuba kale ayaa qayb ka noqon doona daawadyaal wararkeenna habeennimo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkeena calanka news ka mid noqo saaxiibada ku xiran subscribe ino dheh waagaag intaas waxaynu warkeenna caawa ku ugu waaweynaa faafaahintayaan gudigeli doonaa daawad yahay u jargaroba golaha wasiirada Soomaaliya ayaa ansixiyay gudiga farsamada habsami socodka ee doorashooyinka Soomaaliya ka shaqeynaya kuwaas oo dhammaanba qayb ka yihiin gudiyada farsame maamul goboleedyada iyo waliba dowladda federaalka Soomaaliya si loogu diyaar garoobo ka qaybgalka wajiga saddexaad ee shirka ee dhusamareeb golaha wasiirada Soomaaliya ayaa ansixiyay xubnaha gudiga farsamada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee ka baarandagaya talooyinka la xiriira hannaanka habsami socodka doorashooyinka dalka qodobka shanaad ee warmurteedkii shirkii dhusamareeb laba oo ay ka qayb galeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ayaa lagu ansixiyay saameynta guud in la sameeyo gudi farsamo ka baarandagaya talooyinka la xiriira hannaanka habsami socodka doorashooyinka dalka xubnaha guddigan oo goluhu ay si aqlabiyad leh ku meelmariyeen ayaa waxay ka kooban yihiin 16 xubnood 6 ka mid ah waxay ka iman doonaan dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir halka 10 xubnood ay ka iman doonaan dowlad goboleedyada oo maamul walba waxa la siiyay 2 qof inay ku matalaan guddigaasi xukuumadda ayaa fartay xubnaha guddiga in shaqada loo igmadinta degdeg ah ay kaga howlgalaan si loogu mir dhaliyo dadaalada doorashooyinka qaranka madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa ku ballamay shir kale oo dhusmarab ka dhici doona kaas oo lagu dhameystiri doona geedi socodka doorashooyinka dalka go'aanka golaha wasiirada ee ku meelmariyeen guddigan ayaa u muuqda mid meesha ka saaraya walwalkii xoogganaa ee ahaa in madaxtooyada Soomaaliya ee aad u doorbidaysa doorasho qofi cod waxaana muuqanaya qorshaha madaxtooyada in isbeddel badan uu ku yimid dhinaca kalena isla madaxweyne farmaajo siyaasi caan ayuu u magacaabay inuu noqdo la taliyisa dhanka doorashada taasoo dad badan ay ku micneeyeen in madaxweynuhu markan uu door bidayo doorasho dad badan in la aado mowqifkiisuna isbeddelu ku yimid tan iyo markii uu meesha ka baxay xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeere madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa la taliyay arrimaha doorashada u magacaabay siyaasi caan kaasoo lagu magacaabo Cabdi Cali Raage oo ah siyaasi caan kana mid ah saaxiibada sida aadka ugu dhowaa madaxweynaha maamulkaasi Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madabe ila wareedii lagu kalsoonaan karaya risaalo waxa qeejiyay in waa ila wareedii muhiim ah ku dhado madaxtooyada Soomaaliya ayaa risaalo waxa qeejiyay in Masar Cabdi Cali Raage loo magacaabay la taliyaha madaxweynaha dhanka arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda tani ayaana muujinaysa in madaxweyne farmaajo uu aqbalay doorashada dadban maadaama uu ninkan u magacaabay dhanka arrimaha doorashooyinka yaa nin hore kaga soo shaqeeyay farsamooyinka waa gudigii dhanka farsamooyinka doorashada Jubaland iyo tii federaalka waxana laga yaabaa in uu ka mid noqdo gudiga farsamada ee hadda inkastoo dowladda Soomaaliya ay magacaawday golaha wasiirada meel mariyay inkastoo aan la soo bandhigin shakhsiyaadka magacyada xubnaha dowladda ugu matalaya gudigaasi Cabdi Cali Raage ayaa lagu tilmaamaa inuu yahay shakhsiyaad aad ugu firfircoon galaan gal badan ku leh dhanka doorashooyinka wuxuuna ka mid ah gudigii farsamada ee ka soo shaqeeyay doorashadii dadbaneed ee sanadkii 2016 ee dalka ka dhacday bishii Abriil ee sanadkii 2019 ayay ahayd markii Axmed Madobe oo xilkan ka qaaday Cabdi Cali Raage oo markaas uu la taliyay sare dhanka arrimaha siyaasadda xilka qaadista Axmed Madobe kadibna waxay salka ku haysay
ololihi doorashada Axmed Madobe oo markala ku soo baxay doorasho ka dhacday Kismaayo oo uu arkay raaga in carqaladu ku aha markaas kadibna waxa la sheegay inuu soo wareegay magaalada Muqdisho ugu dambeeyay madaxweynaha Soomaaliya ayaa la tiriyay sare oo magacaabay Master Raage. Dhinaca kale isla wararkeena ayaan ku gurijinayaa siyaasiyiin iyo dad badan oo caan ah ayaa xusul duub xoogan ugu jira sidii ay u qabsan lahaayeen ama sidii loogu magacaab lahaa xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa saacadihii ugu dambeeyay waxa ka soconaya kulamo aan kala gool lahayn oo madaxweynaha Soomaaliya uu la leeyahay dhammaan baa dhinacyo badan oo u xaqaltaagaya qabashada xilka, waxaana warar soo baxay sheegayaan in qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka qudhuuda loolal xoogan ay ugu jiraan sidii xilkaasi loogu magacaabi lahaa. Mid ka mid ah madaxda xisbiyada qaran kana mid ah xubnaha ugu firfircoon ayaa la sheegay inuu qayb ka yahay shaqsiyaadka sida weyn hadda u baadi goobaya xilkaasi. Xildhibaan Cabdiqaadir Cusub Cali oo ah hogaamiyaha xisbiga Ilees ayaa Muqdisho ka wada olole uu ku doonayo xilka ra'iisul wasaaraha, sidoo kale waxaa la sheegay in galaangal xoogan uu galayo sidii xilkaasi loogu magacaabi lahaa. Kulan xalay ka dhacay hoteelada Muqdisho ayaa la sheegay in xildhibaan Cusub leh uu ku soo bandhigaya damiciisa xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uuna u xusul duub ugu jiro sidii uu qancin lahaa dhammaanba dhinacyada kale xilkaasna uu u heli lahaa. Si la mid ah, waxaa jira shaqsiyaad kale oo caan ah oo hore xilal u soo qabtay kuwa siyaasiyiin oo hadda ayna waa hammi weyn kale in loo magacaabo xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa weli wada tashadii ugu dambeeyay ku uu ku aadan magacaabista xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaa naga xasuusan wixii waraay ku soo kordhay arrimahanna isla wararkeena ayaad ku dhigaysaa doontaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faahfaahin ka bixiyay kulankii guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ee la qaatay hoggaanka madaxa xisbiyada qaran ee dalka. Cabdiqaadir Jakarta ayaa eegaya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si faahfaahsan ugu warbixiyay kulan dhawaan dhexmaray guddoonka golaha shacabka iyo hoggaanka madaxa xisbiyada qaran, kaas oo qabsomay 28-kii bishan. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inuu san jirin wax ajanda siyaasadeed ah oo guddoonka golaha shacabka uu waday madaxa xisbiyada qaran, sidoo kalena aysan jirin wax ajanda ah oo madaxa ay u dhiibtay guddoonka golaha shacabka. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dad badan ay kulankaas ka wax ka weydiiyeen siyaabo kala duwan ay uga hadleen, waxa uuna sheegay inaysan jirin wax fariin ah oo markaasi u siday guddoonka golaha shacabka iyagana dhankooda ay u gudbiyeen. Waxa uu sheegay inuusan isbedelay mowqifka madaxa ee ku saabsan doorashooyinka, isla markaana uu ku baaqay in marraba aysan ogolaan doonin in doorashada dib loo dhigo. Waxa uuna dalbaday in doorashada Soomaaliya ay ku dhacdo waqtigeeda iyadoo heshiis lagu wada yahay. Shalay iyo daraad waxaa aad iyo aad su'aalo badan la iiga weydiinayay kulankii aan kulannay aniga iyo madaxweyne Sheekh Shariif iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa. Aan ku kulannay xarunta madaxa xisbiyada qaran ee nagu soo booqdeen. Dabcan madaxda dalka ayay ka mid yihiin guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddoomiye ku-xigeenkiisu waxay ka mid yihiin madaxda hay-adaha dastuurka ee dalkeenu leeyahay. Dabcan waynu soo booqdeen, markay noo yimaadeenna fariin gaara oo inoo sideenna ma jirin, mid gaaroon inagu aan u dhiibnana ma jirin. Laakiin dad mas-uuliyiin ah dalkan taladiisa cod ku wada lahaan ahayn waa iswarsannay, waana isu warbixinay, waa isdhegaysanay. Salaan ayayna noogu yimaadeen, waxay ahayd salaan. Dhowr jeer oo hore ayaa kulan noocan oo kale ah waxa uu dhex maray madaxa xisbiyada qaran ee hogaamiyaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo guddoonka golaha shacabka. Waxa uuna kulankan kaga duwanaa kulamadii hore isbedelo siyaasadeed oo dalka ka dhacay kadib markii xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay si degdeg ah xilki kaga qaadeen ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waagaak madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaari qorqorna waxa uu galabta la kulmay kun la qaatay amirka waddankaasi Qatar, waa safiirka waddanka Qatar ee Soomaaliya u jooga. Madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaari qorqor ayaa galabta hoyga uu ka degay magaalada Muqdisho ku qaabilay safiirka waddanka Qatar ee Soomaaliya u jooga Xasan bin Hamza, kaasoo kun waqti badan qaatay uu la yeeshay safiirka. Ayaa madaxweynaha galmudug ugu yimid salaan iyo in uu ka xog wareysto xaaladda ka soo korortay dalka Soomaaliya kadib kalsooni kala noqoshadii xukuumadii ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeere. Mas-uuliyiintan ayaa waxaa kulmiyay
ومسؤولينتنا أيها كوكو ما مقدش أيوة كورة هذلا حالة ذي وجودن بيه ملحونها قل مدرج أيها الشيء يا دار كعشة وجودن بيه إنه قالوا له وجود رحيل كرزارها صوماليا إنه أمك عوض شخصيات كسر شدد دجان هذا قل مدرج صاحبه يهين سفير كقدر يا تلمامه إن وكلها اللي أريمه بدن قصة عفسن دور شوين كا يين لسه ودقر شاه قد ساعد كا أريمه هذلك مدحونها قل مدرج يا تاني يا سنينتي مركو يبين مقالة ذا مقدش وحو مع دار كعشة وجودن بيه وده كلام زدب تشجع ولا قادنيه مدحونها صوماليا barramaanka iyo siyaasiyiin badan kuwaas oo kala hadlay arrimo badan oo ku saabsan arrimaha doorashada dadku dhudhu madaxweyne qorqor ayaa sheegaya in madaxweyne qorqor uu galan gal xoogan ugu jiray sidii shakhsiyaad saaxiibadiisa loogu magacaabi lahaa xilka wasaaraha Soomaaliya isla qorqor ayaa dhanka kale waxa uu kulan la qaatay hoggaanka madasha xisbiyada qaran ay ku jiraan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Sharif Sheekh Axmed hoggaanka madasha xisbiyada qaran ayaa madaxweynaha galmudug Axmed Abdi Kari Qorqor gabadhii galabta kulan xarunta madasha kula qaatay xubnahaasi waxana kulankan oo haamid afur ah weli la soo sheegay in uu ka soconay xarunta labada dhinac ayaa ka wada hadlaya kala warqaadasho xaaladda siyaasadeed ee dalka arrimaha galmudug iyo sidoo kale arrimaha deerushayinka madaxweynaha galmudug ayaa Muqdisho yimid isniintii maalmo kadib markii xilka laga eryay wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qaare inkastoo Xasan Cali Qaare qudhiis uu sheegay in asagoo iska casilay xilkaasi waxana tan yahay markii uu yimid magaalada Muqdisho wada kulmo kala duwan la qaadanayay mas'uuliyiin kala duwan ee dalka Booliska Soomaaliyeena waxay howlgal ka sameeyeen degmada Dirkeel ee gobolka Banaadir gaar ahaan waaxiga halka loo yaqaan Kabaguday halkaas oo ciidamada amniga ama booliska ay ku soo qabteen guri lagu farsameeyay waxyaabaha amniga dooriya afayeenka booliska Soomaaliya ayaa sharaxay qaabka howlgalkaasi u dhacay waaxiga guulo warkinaya dhigaysanayso oo ku soo laaban doona afayeenka booliska dowladda Soomaaliya ayaa hirgelisay xarun cusub oo lagu karantiilayo dadka uu ku dhaco cudurka coronavirus Cali Xasan Cali ayaa eegaya Si hayaha raisul wasaaraha dalka iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadii kalsooni laga laabtay ayaa si wadajir ah xaliga ugu jiray qaybta karantiilka COVID-19 ee isbitaalka Banaadir oo dhisan shirkadaha Hormuud Telecom iyo Bruge Cali Sheekh Cali Yasiin Cali Fadha oo ah afayeenka shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa waxa uu sheegay in dhismahan ee dayac tareen ay ka kooban yihiin 8700 oo kala duwan sidoo kale waxa uu intaa ku daray in shirkadda Hormuud ay ku bixisay dhismahan qarashdan $500,000 ee u dhameystiran yihiin qalabkooda shirkadda isgaarsiinta Hormuud waxay dayactir ku sameysay qaybtaan aad u jeedaan oo maanta aan xariga ka jareyno oo ah qayb loogu talagalay in lagu kergareeyo ama lagu xanaaneeyo dadka qaba COVID-19 marka waxay ka kooban tahay 8700 oo qolal kala duwan waxaa loo diyaariyay qaybta wheelchair-ka oo dadka ee naafada ay gaarigooda kula kori karaan waxa la diyaariyay qaybaha dhan oo dadamiska ah oo ku diyaarsan qolalka ee shirkadu waxay halkan ku bixisay lacag dhan $500,000 ayay isbitaalkan ku dayac tirtay qaybaha kale oo aad dareemaysaan shirkadana $1.5 million kale ayaa waxay ku baxday qaybaha kale oo call center-ka iyo ambalaasyada iyo dadka daryeelka dad afur loo sameeyay bishii Ramadaan oo aad cudurradu ay u asiibeen oo dadka looga difaacayay dadka xanuunka uu ku dhacay ama kuwa uu soo ku dhicin oo de IDPS-ka uu sameeyay cudurkan COVID-19 Si hayaa xilka raisul wasaaraha Soomaaliya Mahad Maxamed Guuleed Qadar ayaa waxa uu sheegay in qaybtan karantiilka COVID-19 ee isbitaalka Banaadir loogu talagalay in lagu baxnaayo dadka uu soo rito hadii uu dib u soo laabto cudurka waxa uu tilmaamay in qaybtan karantiilka isbitaalka Banaadir ee cusub ee u dhameystiran yihiin qalabkeeda ee loogu talagalay baxnaaninta dadka uu soo rito cudurka COVID-19 waanta farxad weyn bay noo tahay inaynu xariga ka jarno oo aynu tahay furno qaybta weyn oo aynu soo aragnay indhahayna ku aragnay si fiican looga shaqeeyay laa 200 oo sariirood yaalaan loogu talagalay adeegyada caafimaad guud ahaan iyo gaar ahaan la tacaalidii aynu shaqada badan ka qabanay ee cudurkan dunida ku baahay safmarka ah ee COVID-19 oo dowladdu runtii iyo shacabba aynu si weyn iyo hay'adaha inala shaqeeyaba uga hor tagnay uga gaashaamanay maanta heerkiisu aad buu hoos ugu dhacay waase inaynu ka taxadirnaa u diyaar garownaa ujeeddada maanta qaybtan weyn u furnayna
haddii wareeg labaad uu dilaaco ama dhaco inaan inagoo cidlaa laynaga helin ay diyaar waxay noo yihiin adeegyadii diyaari noo yihiin waxaan ku saarin oxygentii oo santare laguu leeyahay sariirihii buu leeyahay qalabkii loogu baahnaay oo dhab buu leeyahay waa adeeg fiican oo cusub oo la cusbooneysiiyo kusoo kordhay adeegyada uu cisbitaalku bixinaayo bahda caafimaadka guud ahaan ee dowladduna bixinayso cisbitaalkan wuxuu tusaale fiican u yahay sida ay isu kaashan karaan waxaa la yidhaha public private partnership qaybta karantiilka isbitaalka banaadir ayaa ka kooban afar qaybood waxaana taala 300 oo sariir oo 50 ka mid ay yihiin kuwa loogu talagalay bukaanada xaaladooda caafimaad ay daran tahay aan ku laabto warka booliiska afhayeenka booliiska ayaa sharxa dheeriya ka bixiya howlgal ciidamada booliiska soomaaliya maanta ay ka sameeyeen degmada dharkeele ee gobolka banaadir gaar ahaana waaxiga kabagude halkaasoo ciidamada ammaanku ay galeen guri lagu diyaarinayay waxyaabaha daraagiska waa kan afhayeenka booliiska sharaxaya mar kale maanta waxaan isla joognaa waaxda shanaad ee kaawagoday degmada dharkeenle ee gobolka banaadir sida u jeedaan xaruntan maanta aan wada joogno ama idin kaga muuqata boorkeeda albaabka laga soo gelayo waxaa ku dhegan inay tahay xarun farsamo oo bajaajta loogu adeego laakiin kafar ay ahayd waxaa loogu isticmaalayay in lagu diyaariyo mukhaadaraadka ama maandooriyaha waxayna ahayd xarun looga iibgeeyo ama looga daabulo nawaaxiga caasimadda iyo degmooyin kale gobolka banaadir meel looga iibgeeyo ayay ahayd muqaadaraadka gurigaan u jeedaan iskaashi ay wada sameeyeen ciidanka booliiska soomaaliyeed saldhigga dharkeenley waaxda la dagaalanka muqaadaraadka iyo hoggaanka baarista dambiyada ee CID da ayaa sabab u noqday iyo bulshada soomaalida ee ku dhaqan degmada dharkeenley oo kaashanaya saldhiggooda booliiska ayaa sabab u noqday in ay dadku cabasho usoo gudbiyaan saldhigga sidaasna looga soo howlgalo ciidanka booliiska soomaaliya uga soo howlgalaan sida halkan aad ku aragteen waxaa halkan ciidanku ay ku soo qabteen calaq dhan 22 jirgaan oo buuxa 12 jirgaan oo faaruq ah 6 fuusto oo iyaguna buuxa oo calaq ku jiro 4 fuusto oo iyaguna faaruq ah makiinadii ama digsigii lagu karinayo calaqa oo 5 digsi ah caagaga yaryar ee qajaclaha ah oo ilaa 28 caag oo qajaclaha ah oo lagu diyaariyo in calaqa loogu iibgeeyo oo dadka gacanta ay ku qaataan ahaa waxaa kaleeto meeshan ku yaala warshad ama barkad loogu talagalay in calaqa lagu farsameeyo lagu soo saaro sidoo kale calaqa marka la farsameynayo waxyaabihii kale agabka ahaa ama ingredientskii raw materialska kale lagu dari jiray iyagana saasoo kale gacanta lagu soo dhigay waxaa inteeda kaga muuqda beer xashiisha ay ku yaalaan ilaa 500 oo geed oo xashiisha oo abuur cusub oo hadda lagu abuurayay halkan indhihiinu waxay arkaan inay meesha ugu yaaleen caadaystayaashii mukhaadaraadka iibinayay goobtan looga howlgalay lagu soo qabtay waxaa meeshan ugu yaala difaac ay ugu howlgaleen in ay u dhigtaan in ciidamadu hadday u yimaadaan ay isaga difaacaan laakiin falilaahi alxamdu ciidanka goodir ee booliiska soomaaliyeed oo sida aad u tababaran ayaa ka howlgalay ee saldhigga booliiska degmada dharkeenley eedaysanayaashii dhammaan gacanta lagu hayaa alaabtan ka shaqaynayay walow inay isku dayeen inay isdifaacaan haddana iyadoon wax khasaaraa meeshay ka dhicin ayaa gacanta lagu soo dhigay falilaahi alxamdu ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa dad ummadda soomaaliyeed ee ku noqon degmada dharkeenley ee gobolka banaadir iyo ciidanka booliiska soomaaliyeed iskaashigoodaan heerkan ku soo gaarnay waxaan iskaashiga aan shacabkeena la leelnahay ayaa noo saamaxay waxay hadda noo qabsoomay kuwii hore noogu soo qabsoomay iyo kuwa dambe oo aan rajayn inaan saasoo kale tuula shaqaysano waxaa jirta jumlad dhahaysa police alone can do nothing police keliya wuxuu qaban kara ma jirto mar walba waxaan u baahannahay garab istaagga la shaqaynta iyo iskaashiga shacabkeena waa ku mahadsan yahay guddoomiyaha degmada dharkeenley ee gobolka banaadir taliyaha saldhigga booliiska degmada dharkeenley ee gobolka banaadir taliyaha qaybta baarista iyo taliyaha waaxda la dagaalanka muqaadaraadka iyo hoggaanka baarista dambiyada CID da bacda saxaafadda sidoo kale waa mahadsan tihiin dadyowga ku noqon gobolka banaadir ee la shaqeeya ciidanka booliiska soomaaliyeed ee xogaha soo siiya afhayeenka booliiska yukaasi hasagayana ugu dambeeyey warkii caawin wanaagay taasi nabadgelya